halkani waa raadiyaha iyo telefishinka City. Waxaan ahay Cumar Yuusuf Maxamed. Qodobada wararka aad ku dhageysan doontaan waxaa ka mid noqonaya: dowladda Soomaaliya oo ka hadashay diyaaraddii ku soo dhacday garoonka diyaaradaha ee Muqdisho; dib u dayactir lagu sameynayo wasaaradaha cadaaladda iyo midda awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda dalka; duqa Muqdisho oo dhagax dhigay xarunta ciidamada ilaalada deegaanka Xamar; maamulka Koonfur Galbeed oo ku baaqay in laga qayb qaato buundo laga dhisayo deegaanka Jasiira; kulan lagu taageerayay ra'iisul wasaaraha cusub oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho; iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug oo deegaanka Ceelaf waan ka dhagax dhigay xarunta degmadaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu haynaa warka raadiyaha iyo telefishinka City. Ku soo dhowaada isagii oo intaasi ka faahfaahsan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal dhegaystayaal. Aynu ku bilaabnay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadashay diyaarad ku soo dhacday garoonka diyaaradaha ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Maareeyaha guud ee garoonka diyaaradaha Aadan Cabdul Cusmaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa ka warbixiyay diyaarad ku soo dhacday gudaha garoonka. Waxa uu sheegay maareeyaha in diyaaradda ay leedahay kambani lagu magacaabo Silver Stone, horeyna uga howlgeli jiray garoonka diyaaradaha, waxana uu sheegay in uu sahay u siday ciidamada AMISOM ee ku sugan gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, balse ay cilad ku timid sidaasina ay waxyeello ugu soo gaartay kadib markii uu dib ugu soo laabtay garoonkii uu ka kactimay magaalada Muqdisho. Waxana uu sheegay inay ku waxyeelloobeen laba qofood oo kala ahaa duuliyaha iyo caabiyihiisa. taariikhdu tahay 19-kii bisha Sebtembar 2020-ka, qiyaastii 1:00 iyo barkii aroornimo baa diyaarad maysan soo dhicin. Diyaarad noocoodu yahay Fokker 50, nooca loo yaqaano 5Y, oo uu leeyahay kambani la yahay Silver Stone, oo awalba garoonka ka howlgeli jiray, xaruntiisuna ay tahay Nairobi. Diyaaraday leedahay baa waxay u duushay aroortii hore Beledweyne. Waxay qaaday kaargo ay leeyihiin ciidamada AMISOM iyo ay awalba qaadi jirtay. Markay diyaaraddu maqneyd waqti kooban 15-17 daqiiqo markay duushay, kabacdi bay waxay codsatay soo noqosho iyadoo sheekay cillad farsamo oo hydraulic problema. Dhinaca hydraulic-ga, diyaaraddu way soo noqotay runway-gay ka baxda. Runway-gii markay ka baxday bay waxay u sibibaxatay dhanka midigta oo badda. Muddo markay socoteena waxay ku dhacday gidaar dhinaca badda ku xirnaa oo biyo celin jiray bay afka hore uga dhacday. Diyaaraddaas waxaa la socotay 4 qof oo kruugood 4 bay ahaayeen. 2 markii horeba waa soo baxeen. 2 oo ah pilotkii pilotka caawiyaha pilotka baa ku haray, maadaama diyaaraddii afka hore ay wax ka gaareen in la soo saaro xoogaabay qaadatay. Labadoodina waa laga soo saaray, inkastoo ay takhaatiirtu report rasmiya ka keeni doonaan, laakiin labada pilotka iyo caawiyihiisa waxaan filayaa inay lugaha wax ka qabaan, iyagana waxaa loo qaaday dhinaca isbitaalka Xalane. Diyaaraddii waxaa la isku dayayaa in rawayga laga leexiyo. Diyaaradihii kale oo soo dhowaana waa la weeciyey, kuwana waxaa loo weeciyey dhinaca Baydhabo, kuwa waxaa loo Kenya ka socotay waxaa loo weeciyey garoonka Wajeer. Waxaa la isku dayayaa mar dhow in laga qaado runway-ga, duulimaadkana si caadiya loo furo. Waa la isku dayayaa mar dhow, waxaan u maleynayaa muddo ka bacdi garoonka caadi. Dib u dayactir ayaa lagu sameynayaa wasaaradaha cadaaladda iyo midda awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, sida uu ku waramayo Cabdicaziis Haykal. Siyaayaha wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka hadlay dib u dayactirka wasaaradaha cadaaladda iyo awqaafta. Wasiir Xasan Xuseen Xaaji ayaa sheegay in burbur uu ka jiray labada wasaaradood dibna loo habeyn doono. Maxkamadda sare ayuu sheegay in dayactirkeedu uu dhammaaday, isagoo dhanka kale ka warramay waxyaabihii uu hirgalay intuu xafiiska joogay. Dayactirkan inaan maanta bilaawno waxaa culays weyn nagu hayay, aniga shaqsi ahaan igu hayay burburka wasaaradda ka jira iyo burburka maxkamadda ka jira, labadaba maxkamadda sare. Saadaad u ogtihiinba labada dhismaba taariikh qadiimi ay leeyihiin. Burburkiina waxaa soo gaaray dhibaatooyin badan,
محكمة سرية الحمد لله وهذا ركتين ونور لسنتي دلال وين با لقليي هي وين عالمي با للحريري إلهي مهديس محكمة سرية هذا الدياع تركيا ونور دماضي ولوشقين هايا وحاكا أيضا النوهر قلي جد كان أو محكمة يو لبض وزارة صوغة لدياع تركيس مركان عن حفزك إمادبا عن كوضا شقيني محكمة إلا بض وزارة وجد كان هذا جيدينو متلالك لديقو هدى آتكو في عن وحاكا لمركا علاس وين نغهاي لبض وزارة لسمها أي وذا ليهين بربر كغاري آت سوا عرقتين وحان اسكو ديني إنان أرادينو لقالو لغو لسو وحان او ييرني داد محسنين او دالك جوغ او شركذا اي كمديهين ان ويدسني ان لا دايعترو ميلة بادن انقلني سدح دي سني اباركي ان سوا دافني هل مالان لغما فردي سنين سي لوهي للاهي دايعتر الحمد لله وحان نوهر قشي إنا نهلنا نقال لغود دسو أنه لا حريرني سفارة إيو باش عالمك ما دام أن أغنى هاي دخلين دولد إنو آد ويري هاي كلما فربضان بانك قلني إلا مرحلة أن سو قارنو قيب كمضا حافظه كور ملك مدينة سود دنتي ملك بدن باو قايلة داميني أن لينا هاي شقالة هل كان كشقينا يا الله بد وزارة اسكو جيران هدي دباتي قارتين ميشان إناي دباتي قاريس أنك عبسني وحا الحمد لله نوهر قلي إنا هاي اوين كاس عالميقا نغا عاويين عبد العزيز هيكل راديو اي تلفزيون كاسيتي مغالدا مقدشو اد بادو ماسان تاي هيكل دوقا مغالدا عاصمدا هي مقدشو ايا دغخ دغي خارونتا الهالدا عيدمدا ديغانكا حمر سيده وركان او كو قادا دغيو محمود عاد غدوميها غوبلكا بنادر اهنا دوقا مغالدا مقدشو عمر محمود محمد عمر فينيش ايا دغخ دغي ديبو هابين لاغو سمينايو xarunta ciidamada ilaalada deegaanka xamar iyo dad digista taliyaha ciidamada ilaalada deegaanka abd nasir naqarshe ayaa ugu warbixiyay gudoomiyaha shaqada ka socota halkaas iyo muhiimada ballaaran ay u leedahay bulshada Soomaaliyeed maanta waxa sharaf noo ah in ay naga soo qayb galaduqa magaalada muqdisho ah naga gudoomiyaha gobolka Baandir iyo ku xigaha duqa magaalada xaga hawlaha guud master umar مثلا عمر محمد محمود يو محايت عمر علي عبدي شرف أيين لوت هاي سأو دقه هرقو بلن قاضي وهو بلن قاضي إن أوليس دوره ماشان تاريخ ده أو هاي ذي ترس كعيد كلال دجان كي واحد دل دقيت الدولة دهاسة والله بدل مال ولا هاي صار هولا هالدولة دهاسة طن مركز لجر رأبو دول كي يشتوده marka ballanqaadkii maanta ayuu soo gaaray maanta noo sugnaatay ilaahay noo keeno hawlo badan oo ku jira awgeed mar hore fur lahaa laakiin may suura gelin hawlahiisa soo badan awgeed Umar Cali Cabdi gudoomiye ku xigeenka hawlaha guud gudoomiyaha gobolka Banaadir Umar Finish ayaa sheegay in xaruntan ay tahay dhismihii dambe balse ay ku dhaceen biyo badan aan maareeyay maanta qurxin iyo habeen iyo dib u dhis aan ku bilaawno dibudisku way socdeen meelaha xarumaha dawladda hoose iyo kuwa ka madax banaan oo dawladdu ay taag iyo tababar u haysay inay dhistaba maalmahan waa dhiseen waxay ka mid tahay dhismooyinki halkan waa meel loogu shaqeeyo umada Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa qaata dhalashooyinka iyo ciidanka ilaalinta deegaanka iyo dhamaan wax alaala wax dawladda hoose hoos imaada markii laga reebo waaxda dhulka iyo shaduuda iyo kuwa kale iska yar inta badi waa meesha lagu shaqeeyo halkan waxaan rajaynaynaa meeshan oo ka qurux badan sidaan ka bilic wanaagsan sidaan insha Allah ina arki doontaan waqtiga ugu dhow haduu Ilaahay raali ka noqdo ciidanka ilaalinta deegaanka
حمر iyo waaxda dadigista oo ah laba xarumood oo gobolka banaadir ah oo mataana ah xarunta taliska ciidanka ilaalinta deegaanka waa xarun qadiimi ah soo jireen ah ku taala xeebta badweynta India dhismahaas ma foga xilligii dayactirka ama dhismaha lagu sameeyay laakiin haddana waxay u muuqataa mid duug ah sababtoo ah cusbada badda ku dhacday darteed ayaa burbur uu ka muuqda baaxad leh ama mataqaanaa dildilaacyo waaweyn sidoo kale waxaa la mid ah xarunta kale oo daddhigista oo loogu adeego bulshada soomaaliyeed dhalashada iyo sugnaanta iyo waxyaabaha noocaas oo kale documentationka warqadaha dowladda loogu sameeyo sidaa darteed maantay inaan dayactir ballaaran ku sameyno labadaas xarumood ayaan u nimid halkan oo aan u dhagax dhignay si ay qayb uga noqoto dib u dhiska baaxadda leh ee aan ka wadno gobolka banaadir iyo magaalada muqdishoba runtii xarumaha dhaca xeebaha la mid ma aha kuwa kale oo meelaha kale ku yaalla maxaa yeelay badda iyo cusbadeeda mar walba ku dhaca waxay u baahan yihiin marka sanad ama laba sano kadib in dayactir noocan oo kale lagu celiyo marka sababtaan mudnaanta u siina waa middaas xarumaha kale maamulka gobolka banaadir uu leeyahay in badan oo ka mid ah waa dayactirnay xarunta guud ee dowladda hoose dayactir gebageba ah ayaa ka socda kuwa degmooyinka sidoo kale kuwa kaloo noo harana sidaan oo kale ayaanu dayactiri doonaa biidnillaahi alkariim si bal marka hore intay magaalada inteeda kale yacni iyadoo socota ayaan tan yacni xarumaheennana waxaan rabnaa inaan iyagana muujino bilicdooda iyo dhismahooda marka sidaas darteed ayaan maanta halkan u dhagax dhigaynaa waan rajaynaynaa muddo gaaban kadib inaan haddana xarig jirno iyadoo muuqaalkan muuqaal ka duwan leh maxamuud daacad raadiyaha telefishinka city muqdisho aad baad u mahadsantahay daacad maamulka koonfur galbeed waxa uu ku baaqay in laga qayb qaato dhismaha buundo ay ka dhagax dhigeen deegaanka jasiira ee duleedka magaalada caasimadda ah ee muqdisho sida warkan uu ku faahfaahinayo cabdicasiis haykal mas-uuliyiin ka tirsan maamulka koonfur galbeed soomaaliya ayaa buundo ka dhagax dhigay deegaanka jasiira ee gobolka shabeellada hoose taa oo ay maristeeda dhibaato weyn ku qabeen dadka deegaanka guddoomiyaha ku-xigeenka amniga ee siyaasadda deegaanka maxamed shuuqaale maxamed iyo guddoomiye ku-xigeenka maamulka maaliyadda deegaanka jasiira ayaa dalbaday in maamulku uu ka qayb qaato dhismaha buundadaani buundadan qarni badanay dhisneyd hadda waa duntay si isxilqaana inaan u dhisno deegaanka iyo maamulka sidaasaa isla garanay waxaan maanta dhagax dhigaynaa buundadii beerta cusbada ee deegaanka jasiira iyadoon ku dhagax dhigayna si isxilqaan ah odayaasha deegaanka muxuu ahaytaa wasiirada koonfur galbeed oo maanta marti noogu ahaa deegaanka nagala soo qayb galay dhagax dhigga cismaan cabdi muuse wasiir ku-xigeenka caafimaadka ee wasiir kulumeysiga koonfur galbeed soomaaliya ayaa ganacsi soomaaliyeed gaar ahaan kuwa koonfur galbeed ka codsaday inay ka qayb qaataan dhismaha farxad gaaray noo leedahay inaan imaano deegaanka jasiira oo ah qayb ka mid ah dowlad goboleed koonfur galbeed haddana waxaa farxad gaara noo ah in aan maanta dhagax dhigeyno dayactirkii buundadii muxuu ahay dhiirigelinaysaa waxaana la wadaagi doonaa runtii golaha wasiirada ka dowlad ahaanna wixii aan awoodno waana laga qayb qaadanaynaa haddee noqon lahayd muxuu ahay wixii karaankeena cabdilcasiis cabdiraxmaan xasan cabdicasiis haykal raadiyaha iyo telefish city magaalada muqdisho kulan lagu taageerayay ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka mudane maxamed xuseen rooble ayaa maanta waxa uu ku qabsoomay gudaha magaalada caasimadda ee muqdisho waxgaradka odayaasha aqoon-yahanada maamulka gobolka banaadir ayaana ka soo qayb galay iyagoona siyaabooyin kala duwan ooga hadlay ra-iisul wasaaraha cusub iyo sidoo kale qodobadii ka soo baxay shirkii lagu soo gebagabeeyey gudaha magaalada iyaga oo ka hadlay arrimahaasina waxaa yidhaahdeen waxaan rabnaa inaan u hambalyayno qodobadii ay ku heshiiyeen madaxda dowladda federaalka oo madaxweynuhu u sarreeyo
يا مدحوين يا شد دولة قبل هذا حمنا ذكاه دولة ده وضع بدا سان مركورك كم هاد عيد هنا أيضا سود ويهنا وحان انت أسرعنا إن بارلوان كان ونسلان هاي ويسي مريض دونا أنا وحان لغا ربا إن شرعيا يعني حلالي أيانا وحان كل دردار مينا إن يفضو دي أيان مركو وحان وما هاد عيدنا بكاس إلهي أمر كيس إلهي كتو سيهي توفيق ده سوامالي وحان لغا عبسالة توفيق دره وحال قد كفاية تولول والبهار محاوة حنوضو عنا ساكو حمي سكبحي شكي يوك الهدلك إيه رجع مدينة مجينة يا غرب هذا صومالي وحانا كبحي السفارة جاي سكرتين دولد لحا مدحضي هذا إيه مدحضي قبل ذي ذوك حبركاء حاو مهد علينا يا مدحوينا فدر هالكا أو قوشاس وقتي هذا بول والكبضان أبورتي ما أنت أثناء دبرادية قسمية يوحان كلهم مدعلين يا إيمام القبولة دي هذا أيكونا إسلام وافقين إن قوان كاسو صاران قوان كاسو كو كي هاي دور شدة وقت جديد اللي حدد لي إيوه ترى ذا وقت جدد كأه إيه رئيس وزراء محمد حسين بوتان وأصلا نين قاعد وقيان أوه وحجرات كي يا قيان ندي كهلا يكل ما أنت مجلد عاصمة ده مقدشي ولا قبطي deegan ka eel aqwaan ee dowladka magaalada Galkacyo waxaa laga dhagax dhigay xarunta deegaankaasi sida uu ku waramayo markale maxamuud aad mas'uuliyiin ka tirsan maamulka galmudug ayaa deegaanka eel aqwaan ee dowladka magaalada Galkacyo ee gobolka mudug waxa ay ka dhagax dhigeen xarunta danta guud ee deegaankaasi wasiirka wasaaradda biyaha iyo tamarta galmudug maxamuud abdi kaashi xirsi yusuf bare duqa Galkacyo xilbaan yunis iyo gudoomiyaha gudiga arimaha bulshada galmudug ayaa ku baaqay in bulshada lagala qayb qaato dhismaha xarunta maamulka deegaanka dugsiga waxbarashada iyo xarunta daryeelka bulshada oo ay si wada jir ah u dhagax dhigeen mas'uuliyiintani inta ka badi maanta waxaan halkan aan ka dhagax dhignay dhul ballaaran oo danguud loo bixiyay oo lagu talagalay in laga sameeyo saddex dhisme oo kala ah xaruntii bulshada iyo meel caafimaad iyo waxbarasho runtii waa dadaaleen dadka deegaanku dhaqaale iska aruuriyeen meel bay marayaan waxaan leenahay dadka markay wax qabsadaan in la dhiirigeliyo u baahan yihiin waxyaalaha ay aad uga cabanayaan oo ay sheegeen waxa kamid ah ceel baad uga fog biyo ma leh deegaankuna deegaan ballaaran oo dad reemiyi oo fara badan ay ku xiran yihiin wey marka waxaan codsanaynaa hay-adaha ku shaqada leh iyo dowladda galmudug oo madaxdii nagala joogto in dadkan meel bay marayaan wax loogu daro halkay malahayaan qayb ka mid ay soo gaareen oo face ka mid ah dhaqaale iyo dhulba faceskii maamul ee dowladeed waxa garbaheega taagan fulintii ay qusaysay shaqadan ka arimo bulsho ahaan inta ay nagu qusayso oo baarlamaanka iyo madaxda aan wada shaqaynta shanta wasaarado wada shaqaynta naga dhaxayso oo qayb ka mid ah shaqadooda ay taa jooga waxaan diyaar u nahay inaan la dabagalno taabno garab istaagno deegaankan waxa uu qabsaday in lagu dhiirigeliyo diyaarna waxaan u nahay meesha ay soo gaareen dhammaystirkeeda mid shakhsi mid guud iyo mid qaasaba inaan garab istaagno runtii muhiim bay u tahay in maanta xaruntan halkan ay dadku deegaanka si isku tashiya ay ku dhisanayaan ka dowlad ahaan wasaaradda waxbarashadu runtii waxay in badan muhiimadda siinaysaa in bulshada galmudug ay hesho waxbarasho tayo leh deegaanka meel kasta oo bulsho ay joogto oo jiilalku ay soo kacayaan ay waxbarashadii aasaasiga ahaa ay hesho haddii Ilaahay idmanana xarunta maanta halkan laga dhagax dhigi doono wasaaradda waxbarashadu ilgaar ay ku hayn doontaa oo ay la socon doontaa wixii alaalay wixii karaankeedaan ay haddii Ilaahay idno ma waxa weey ma hagaran doonto ay galmudug iyo ay uga baahan yihiin dhameystirka iyo wax kale laga caawin karo iyo aradan sidii loo garab istaagi lahaa ka wasiiraha fariintan waxaan qaadayna insha Allah waxaan gaarsiinayna dawladda oo dhan in dadka ay calaamad qaan isku tirsan waxna sameeyeen waan waxa ugu muhiimsan loogana dayn doono deegaanka calaqwaan
in dadka ayaga community wax bilaabaan arinta marka waxaan u dhirigelinay in la fiiriyo mudnaantan la kala siiyo deegaanada isku tashato wax bilaabay meel wax dhigay iyo kuwa wax bilaabin waxaan siinaa tilmaam fiican in ay jiraan dad diyaarsan hami leh rabo inay wax bilaabaan waa dhirigelinaynaa arintan waxaan ka bilaabeen waxyaabay ugu muhiimsanaa nolosha bini'aadamka waa waxbarashay caafimaad arintaas waxaan rabnaa inaan garab istaag ahaan waana garab taagannahay waan taageeraynaa maamulkan farintaas wasiirada qaadi lahaa inay joogaan shaqadina ayaga qaban lahaa oo ka shaqeyn lahaa arintan ka wasaarad ahaana wasaaradda biyaha iyo tamarta maalmahan ba howlo culus iyo survey ama sahan iyo xog wareysi ku jirna deegaano badan oo galmudug ka mid ah mudugba ha u badnaatee qayb weyn ay ka noqon doontaa maanta imaanshahan aa imaanay deegaankan aqwaan arintan culayska biyaha ah ee deegaan ka jirana waxaa rajeynaynaa insha allah in wax badan laga qaban doono hadduu ilaah idmo maxamuud aacad raadiyaha telefishinka city muqdisho aad baad umaadsan tahay daacad mas-uuliyiin ka tirsan maamulka koonfur galbeed gaar ahaana wafdi ka socday wasaaradda cadaaladda ee dowlad goboleedkaasi ayaa waxa ay kormeereen xabsi laga dhisay duleedka magaalada baydhabo ee xarunta gobolka bay anoo ahaa taliyaha ciidanka isluubta koonfur galbeed may booqashoon goynay meeliyeen wasaarihii soomaaliya hore iyo wasiirkii garsoorkii dowladda soomaaliya iyo taliyaha ciidanka isluubta dhegaha dhikaaye an mudan wasiir marwiilba maalin weelba ha boogadaay xaalad joseet geesiskan shalayay daraad maydanka deediya uu ka qoynay ood jismenuun ha maraani aagan dhoon ciidamadii joogan ciida an shaqeeya haan limankan meelu ku shaqeeyan gii hamiin inta shuriyo galkun may fadaayana dadaa inay dhisidan fadaan ruukiibal ha ku tabi arrimahaasi yaad marwiilba boogashadiya yaanta un kooyi jari mudan wasiir geyka habsigii meel maray adii baragohay un wilibadaatili bilood ciidanay ka dheerin adun ushiidan waaysanaayne ba-aad kale dhisaanhayne meel weelba ilaahay ba suu beysadaeh lahadada joo habsigii dhahaadii beeda ciidan qurtay boliis badanaanii saaran meel waa la shaal jeel waaysanyi hata qeybta buli maxabisi balse buliis ahay si lahangud geel waayey ee udurkii dartis nafatiis yaa qiib eh inidaad lahangud biina habsiga linshaan saldhig barhaatoy saldhig haatoy taliyaha qeybta buliiska onay taliyaha saldhiga iyo amniga intii talinyamee ilaa mar dambe walaan waa ilaha gudbiinay habsihii buuhe meel waa la shaldhig oo la waaysanyi meeli oo habsi daayin ka jaro diil ka jaro daash ka jaro al-shabaab ka jaro dandaradaasan yanhayd may otaday horta dadka tinta bisaayini dasiida deji tan kale una may fadaane lowkaan shirkada anta dhisaayd shamindidii ayadan yarayn dedaalaanwalyaabladeedaan argohaan sii dhimaasiraan madodhowhoo bilaahi karaalnagdi shan bilood iyo hadda ka dambe wulishan ciidanka dhibam in ilaahnoo dadeji si unuunhoolin fudud mudan wasiir hadhawaaw meeli shalay ada dhigaha dhigdi mise dhoor jeer boqosho unka koyti geeg meel maraay aragaati dadaalkii kin miri dhaliho ilaahay waba karaalinagd ase argohaan qabsun agaashii wali degan ini la guuri naftatiiyo dankaatinta damay dhisad fadi aan aragohay aan naftatiidoonasadin guuri fadin oo bilaahi karaan yaa katala jarna warkii ha gaabiye maya ka dhowaayay wasiirka dowlad goboleedka koonfur galbeed shalhadhigdi dhowr jeer mbati ololeya jarti geeg meel maraay aragahay hadalkii ka yoonay boogashadii ta yoonay yoonkii ka yoonay wax anaanti yoonay wal asuubidii fikriddii ta dadaalkii ka oqoontii ta geeg inta marahayd kormeerkan una hangabanay xabsiga cusub oo laka dhisahay degmadan baydhabo xabsigaasoo lanka talagalay in lagu ku naabsado cariirigii iyo isdulsaaranka oo hadda laka gaba xabsiga hadda magaalada baydhabo kiyaala oo muddada dhowrka sane ah shaqeeyay xabsigu un dabaan may dadaal dheer angalnaya muddadii una roogney in laha furfuro laha ku shaqaysiyo lasheena safaro badana angalnay oo una xamaranka seenay alxamdulilah dadaalkii oo madaxweyne cabdicasiisan ay garab siiyey wasiirkii cadaaladda oo federaalka iyo taliyihii asluubta dowlad goboleed koonfur galbeed ilaa iyo taliyaha asluubta soomaaliyeed iyonay garab siiyeen ma ilaahay suurageliyey inuuna bilii julaay bilii juun una meelan koyno dhagax dhigna shaqada safaylama in bilaawatay agost bilii agost oo hadaha dhaafni
سبتمبر بالله ما ذاك جرنا حبسنا من الفيلة هذا مرة هاي درب شيء قبنا بهورجي قبنا هذا بالله وتر قبنا هذا والله ماي حبرت مرة هاي بيل دسها سيل بلوجي أو ككوبان إلا إسقال غل يهول ككوبان لا دسها إيميل تكل كباري فيش وان كان تاسع كوبان أي بركداس يودعنا من الفيلة مرة هاي يعني أو هذا ونهار كورن بلوين كهذا هذا إلا يو سبتمبر هذي لكشقة يسفيل لكشقة يجيب يجيب كورن ونهار كورن may imaan naga qofal boo oo gacan ku jeysidii oo an ka horjarta dawladdi oo garabneysidii oo Swedishka iyo dawladda federaalka iyo dawlad goboleed Koonfur Galbeed madaxweynishe madaxweyne Cabdi Axiis iyo guud ahaan baahda cadaalada madintaas la ku tabo may fariin an faray qolada ku shaqeysa abniga ee qasatan booliska in iyo xog saaran in olahan galna xuduudu islay sabxabsiga may leen sheegaha haddii in oo maalin dhaweeytii la ka durugi masalaha kadeedii od meelo ya tali haddana in sheegaha marka may fariin aha hay'ada abniga in ku shaqeeyta dheereyntii ku dheereysa mujtamaac iyo bulshada premises-ka masameelu san dhaw xabsiga ku dheereeyaan xabsiga dhul badan hadaba la ku tabay oo la dhisa lafadaha mustaqbalka dhaw mise phase 2 buu dhisna fadahayna dhibaatada iyo isdulsaaranka oo ku jira xabsiga dhexe oo magaalada Baydhabo geedka may taawayeen 4 bilood 5 bilood hadda ka baad ah in oo la ku baad doono maxabiista la hanwareeji doona xabsigu oo hadda dhismaha ka dareer oo ka hala doona space oo ka shaqeeyo koraano xirfad ka barada koraano ka caalamiin day koraano iyo kana fiiso koraan iyo hala doona xabsigaasna wali xabsigaas oo hadda la degayna wali madax dawladan gorad yeelan xil saaran doono noo kula taladaana taliyaas oo asluubti taliyaas leega taliyaha xabsiga guud ahaan may mahadnagay anti garab ku jeysati iyo hay'adda oo hadda ku shaqeeyayta dhismahan in yeelan may faraanaha waqtigan ka dhaqso badan oo la ngoobay 8 bilood haytay dhor bilood haddii wax dhaafi 2 bilood amal may dhamanaha wal 4 bilood amal 4 bilood in iyo ku boobsida ya faraana gudana way nagay taas warka raadiyaha iyo telefishinka city aniga Umar ah ayaa soo saaray halkana idin kaga soo jeedinayay dhanka farsamada iyo kaamirada waa daacad intaan ku kulmi doono warkankiisa xiga isma dhaafno